مركز تو إسرائيل أي جدها وصوك شو قساء إن وح خسارة أي كسو داري أدونك تلك أدون كورن يطلعك عربتة تلك إسلامك وحتى أوه ريا إن مريكان كيورو بورم تغواد إسرائيل تجرب وحي سو تكلم تهاي إن إيران أي دجال كان كسو بيرتو أو أي إسرائيل وير كقاطو حق جيس وقولوا أي كسو بيرك برنا تكان لبنان برنا تكان سوريا برنا حكان إن فلسطين كتجالمان برنا أيودي أرجوين تركو وطلقوا جوين إسلام كه متخنا إن حلقين شراء لين عود يوم إلى تركيا يوم تخلق على هاي السياسة ده بس عمين توين كل ده دون إسرائيل أيه ولي واحد وضاد وقيمها عركها هي كفلون إذا غزة إذا صدق كلا مرة بدنا يفشل من إسكودية يكدوني سي إن عيد مرل كاكوج إذا غزة كدي مركز كعابين حوكنا يكلا كل من أورك حماس وحيس صوت ريا مرة مرك كده ما يصير مشهد يداه وعلى بدرنا هذا بقى فلقيتنا عاوة وحيس لك كويسة سامين إنت لك أيو دجال كان كويه لان كلا دلال كبر جدا حي إيران dagaalka ma ku soo biiri kartaa qorsheyaal noocii ah ayay diyaarsatay sidoo kale shirka caawa ee golaha amniga ee qaramada midoobay ay yeelanayaan maxaa ka soo bixi kara waxay gala qayb qaadanaya falqeyntii caawa maxamed umar abdi oo ah saxafir ruucadaaya sidoo kale ka mid ah bahda sab tv maxamed umar abdi ciro ku soo dhawow sab tv ba horta ugu horeey waxaan ku weydiinayaa in israa'il illa hadda waxay wada duqeymaha cirka ah ee ay ka fulinayso qasa sidoo kale mar badan waxay isku dayday inay ciidamada dhulka ay soo gelin saqasayda ka soo gelisay imka dhanka wqooyi in arrimaha inay bal Israa'il imka dagaal toosa weerar toosa dhulka ay qaado ayna ka mar dhaliso waxa weeye hanjabaad badan ay soo saaraysay maxay ilaa hada hortaagay bismillaahir rahmaanir rahiim wadna santa aftah runti tani wixii ka dambeysay markii ay dagaalayeen Hamas ay weerar kale filanka ku qaadeen Israa'il تطوادي بشان إسرائيل وحي ودي تقيمة حوغن وعي كيسان يسو إن تقامة مركة قصة إن أمرلوك مركة قصة حماس كتاليسو ورنتي إلا لابد كن إيو تطوادي إن قودو من عالمية إسرائيل كو هيسي تدخلقاس كنول ولو قياسي إلا إن كبدينيهن لا دي لابا مليين إن مركة لغي مادو تقيمة ها إن إركة دين عادولك دين عبادة لو قراعيو إن مغالوك قصة oo inta badan la sheegay in magaalada caasimadda ee qasa in ismiyaashii ku yaalay iyo kaabayaashii dhaqaalaha xarumaha caafimaadka goobii waxbarashada goobii cibaadada ee lagu burburiyay ee isla markaana dad aad u badan oo ilaa 8000 oo qof oo mataqana badankoodu 700kiiba ama 800kiiba yihiin dumar iyo caruur lagu laayay ee haddana duqeymaha marka laga reebo Israa'il ee waxay dhowr jeer sheegtay in ay weeraro لنا عدل كاه وحوجن أي دون سين كوقا تو إن مرك قصة سيا أصاف شرطه سيا كتو ذي سو إن تجارين الحماس يوم مرنا مقدرك دول كوستيس أي استعمالان سيدو كلنا متخلو لا يوم ذحب سرق متخن حماس إن لوك سو قبطان لوك فشليه قبها يهب كوي يعلن كتلو يعلن مكا إن واحد دون سين وير حوجن عدل كاه oo ay ku uriyay miso in Hamas ay ku qaado hase yeeshee waxa muuqata marka laga yimaado qiimaha aad sheegtay dhinaca cirka in aanay Israa'il illa hadda in weerar xoogan oo ah kii ay sheegaysay muddo dheer sheegaysay aanay ku qaadin qasa hase yeeshee dhowr jeer oo ilaa maanta ugu dambeysay ayay weeraro teel-teela oo googoosa ay ku soo qaadiyeen gudaha deegaamada ama gudaha xadka qasa iyadoo markasta oo ay Israa'il taangeedeeda iyo dadkeeda ciidamada fentriguba oo watarunti gaadidka waaweyn ee mudan lagu talagalay in lagu burburiyo dhismayaashii iyo gudoodkiyo ee sadex cagafyo waaweyn oo kale wata ay gudaha soo galiyeen qasa in gaar ahaan deegaamada dhinaca wqooyiga iyagoo markasta oo ay soo galaana iska caabin xoogan kala kulmayay dagaalada Hamas oo runtii u diyaariyay ama u diyaarsay difaac adag iyo goobo damin ah ay ugu talagaleen inay si la waafaqsan uga weeraraan in ciidamada Israa'il lugta in markasta oo Israa'il ay gudaha soo gasho qasa in waxa khasaare ay kasoo gaaray dagaalada in weerarka gaadmada ah ee ay dagaalada Hamas ku qaadiyaan maanta u dambeysay waxa Israa'il sheegtay in ay u soo dhawaatay in deegaamo ku yaala duuleedka magaalada caasimadda ee qasa isla markaana ay jid muhiim ah halka ku yaala ay qabsadeen isla markaana dad kareedka ان اي هكا كو وخيلين حسيه شي حماس او يغنا مرتن بهدلي وخي شيغان ان جيدكاسي و هدا افرين هي ان اسلام مركانا وير خوغن يا دغال خوغن او دخمري دغال حماس اي عيدما اسرائيل اي ارتاس كو دميساي ان عيدما اسرائيل اي دبا غبخان ان هلكا اسا كيمادين مركا مر ولبا وخا موقنسا ان اسرائيل اي دونيسو اني
weeraro gaagaaban oo mudqana in googosa ay ku soo qaado halka ciidamada xamaasna ay u diyaarsiin Israa'il waxay sheegaysaa in weeraradan googoska ay hordhac u yihiin in duulan xoogan oo dhinaca dhulka ah oo ay doonayso ku qabsato in qaso oodan in ujeedada weeraradan ay u soo qaadsanay yihiin in ay ku sifayso ama ay ciidamadan lugta ah xoogan ee ilaa 300 kun gaaraya ku diyaarsan in xadka qasa ama dhulkan in qasa in Carabta laga haysto Falastiin laga haysto ku diyaarsan si ay cid wadaf fudud ama si fudud ugu gali karaan magaalooyinka qasa iyo deegaamada ku hareeraysan ba in ay gogaxalu sii yihiin dhamaad qana ay si ka sii baariyaan deegaankan iyo dagaalada Hamas iyo iyadoo taasna barbar socoto qiimaha xoogan marka waxa muuqanaysa in markasta oo ciidamada Israa'il ay soo galaan qasa in ay dhibaato kala kulmeen in waxa kala hortaagan oo la oran kara in marka laga yimaado iska caabinta in Hamas in cadaalad badan oo Israa'il ka imanayd dhinaca dibadda iyo dhinaca gudaha oo mudqana ah in Israa'il ay joojiso mudqana ama ay ka noqoto go'aankeeda ah in duulaan xoogan ay ku qaado qasa maadaama oo laga cabsii qabo in ay mudqana dhibaatooyin xoogan oo bilaadan waxa ka dhashaan sidoo kale waxa hortaagan Israa'il muddo badan oo toddobaadyo waxay ku celinaysay in dadka ku nool waqooyi qasa oo ilaa 1 million iyo 200,000 qof ah inay ka baxaan oo u wareegaan dhinaca koonfurta qasa dadkaas oo iska dhigatay marka maadaama dadweynihii wali ay joogaan in qasa oo dhulka ka bixin isla markaana laga cabsii qabo hadii ay soo galaan in ay ciidamada Israa'il dhibaato xoogaa kala kulmaan oo mudan dagaal magaalo adag ku qabsado isla maadaama dadkani meesha degan yihiin taasina waa sababaha ilaa hadda dib u dhigaysa sidoo kale cadaalada gudaha Israa'il oo mudan dadkii laga haystay maxaabiista faraha badan oo iyaguna mudaharaado ka sameeyay ilaa maanta ilaa maalmaha dambeysii dhigay waxay codsanayaan in dagaalkan mudqana gudaha Israa'il joojiso maadaama laga cabsi qabo in dhaawac badan ama dhimasho badan ka soo gaaro ciidamada Israa'il sidoo kalena maxaabiista ay xabaas haysato iyaguna wax yeelo ka soo gaadho maadaama ilaa imkale Hamas sheegayso in 20 qof oo mudqana ka mid ah dadkii maxaabiista u ahaa Israa'il ka soo jeeday in duqeymahan irka ay ku dhinteen waxa kale iyaguna caqabado hor taagan adduunka dalalka adduunka oo dhan iyo dalalka Carabta dalalka Islaamka waxa taa ugu horeeya Mareykanka iyo Yurub oo mudqana oo aad Israa'il taagara waxay ku cadaadin Israa'il inay hakiso ama ay yara hakiso in weerarka dhinaca dhulka maadaama oo waan dhinaca isdhaafsiga maxaabiistii ay socoto oo dalka gadar oo runtii door weyn ku leeyahay mudqana in arrimaha ka ciyaaraya uu ku guuleystay ilaa 4 maxbuus oo mudqana Hamas intii la sii daayo laba dumar oo dhashay dalka Mareykanka iyo laba dumar oo kale oo dhashay in Israa'il in la sii daayo maadaama 4 qof la sii daayo sidoo kale Hamas ay sheegayso hadii weerarada la hakiyo inay sii daayo dadka maxaabiista kale haysato isla markaana diyaar u tahay inay ku bedelato maxaabiis ka badan ilaa 10,000 oo Falastiiniyiin ah oo ku jecel Israa'il marka xeeladaha istaraatiijiyada ee Hamas ciyaarayso ayaa Israa'il ka hortaagan ama u diidaya inay weerar toos ah dhulka ay ku soo qaado qasa maadaama uu cadaalad si badan dhacay badan mudqana kaga socda ay ku wajahayeen sidoo kale jirta cabsi ah in Hamas ay si fiican ugu diyaarsan yihiin inay weerar kasta oo ka yimaada mudqana oo mudqana khasaare badan ka soo gaar karaan Israa'il ay u diyaarsan yihiin marka arrimahaasa keenaya ilaa hadda in aanay duulaan toos ah mudqana ballaaran aan Israa'il ku qaadin qasa maxamed waxaan ku weydiinayaa dagaalkan u dhaxeeya Hamas iyo Israa'il haddii uu fido saameyn ma ku yeelan karaa dalalka kale ee ku yaala bariga dhexe waa cabsida ugu weyn ee laamka adduunka mid qana ka cabsi qabo isla markaana dalalka gobolku oo dalalkan bariga dhexe ugu horeeyaan ay ka cabsi qabaan in dagaalkan ma ku kooban Israa'il iyo Hamas ama ku kooban deegaamada Mareykanka qasa waxa taa dhulka kale Falastiin aan gaarsiinayn in uu mid qana ku fido gobolka bariga dhexe isagoo mudqana laga cabsi qabo in saameyn dhinacyo kala duwan ku yeesho haddii tahay dagaal oo mudqana in dagaal ku fido oo cid kale soo gasho oo aan Israa'il iyo Hamas ahayn sidoo kale wuxuu saameyn xoogan ku yeelan dhinaca ammaanka dhinaca dhaqaalaha marka dhinac walba saameyn ku yeelanaya saameynta ugu xoogan ee laga cabsi qabo waxaa ka mid ah in dagaalkani uu ku fido mudqana dhinacan Lebanon oo kale soo laalan Hezbollah kale soo galaan Iran oo kale oo laga cabsi qabo Suuriya oo kale marka maadaama oo dalalka gobolku ama dalalka bariga dhexe ay ka mid yihiin Israa'il iyo Falastiin isla markaana ay ulun dalalka jaar kale ah mudqana Masar iyo ay ugu horeeyaan iyo qoyga Afrika ilaa bariga dhexe ilaa qoyga Afrika oo Masar ugu horeeyso cabsi weyn baa laga qabaa inuu saameyn ku yeesho isagoo ilaa haddana de saameyn dhinaca ammaanka ku yeesho oo mudqana oo waxaan arkanaa mudaharaado xoogan oo mudqana ka dhacay dalalkan bariga dhexe iyo Masar oo kaliyo oo mudqana lagu cadaadinayo dowladaha dalalkaasi ka taliya in ay talaabooyin qaadaan loogu heli dadka Falastiinta isla markaana Israa'il lagu cadaadinayo inuu joojiso duqeymahan aan loo kala aabiyeelin mudqana goobaha caafimaadka iyo dadka reerka ah iyo dhakhaatiirta iyo masaajidada lagu qaadayo marka maadaama oo kacdoono bulsho ay ka bilaabmeen dalalkii bariga dhexe
waxaa laga cabsii qabaa in in gudaha dalalkaasi oo mataqaan dadweynaha ku nool dalalkaasi iyo ciidamadu isku hor imaadaan sidoo kale in dagaalkan ka qasamaraya oo isna ku fido in dhinaca bariga dhaxo ugu horeeyso dhinaca mataqaan Lubnaan iyo Suuriya kaliyo waxa ku jiraa in dagaalkan Gaza ka socda ee Israa'iil iyo Hamas u dhaxaya in Iran waxa kamid tahay dalalka bariga dhaxo ku yaala in marar badan waxay sheegtay hadii ay Israa'iil toojin waydo qiimaha ay ka wada qasayniyadu ay ku soo biiri doonto walaa mar dambe sarkaal ciidan oo hadlay uu sheegay in aan waqtigan diyaar u ahayn dagaal ku soo biiraan in suurtagal ma tahay in Iran ay dagaalkan ku soo biirto oo ay Israa'iil weerar ku qaado xageysa ugu dhow ee kaga soo biir karta dagaalka in ilaa imika sidoo muuqata in isla markaana ay sheegeen madaxda in hadii ay saraakiish ciidamada ama madaxda ciidamada dalka Iran in madaxweynahooga hoggaamiyaha ruuxiga ee mataqana Iran in wasaaradda arrimaha dibadda difaaca ila madaxweyne marka la eego dadka Iraniyiinta sidii u hadlayaan ilaa imika diyaar uma aha inay dagaal toos ah oo mataqana in ay ku qaadaan Israa'iil isla markaana ama diyaar uma aha in ay dagaal toos ah oo mataqana u dhaxeeyo Israa'iil iyo Iran in xiligan bilaabo hase yeeshee waxay wadaan qorshayaal kale iyo dadaalo kale oo mataqana lagu gudoomiyo Israa'iil isla markaana waxay imika xoog u wadaan dadaalo diblomaasiyad oo mataqana lagu kasbanayo dalalkii Carabta iyo dalalkii Islaamka iyo dalalkii Bariga Dhexe oo inta maalmo walba safro iyo mataqana booqashooyin iyo mataqana telefoon ayaa madaxda Iran kula hadlayaan dalalkii gobol ku yaalay iyo kuwii caalamkaba iyo gaar ahaan xulafooyinkii ay isku dhawaayeen in Iran ee Mareykanka oo isku dhigtay marka Iran imika waxay wadaa dadaalo diblomaasiyad oo ah ay adduunka ka dhaadhicinayso xusuuqan iyo dhibaatooyinkan ay Israa'iil u geysanayso dadka Falastiinta iyo in dadka Falastiinta ay Hamas ugu horeeyaan ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan in xadgudubyada joogtada ee ilaa inta ka badan 10 sano ay Israa'iil ku haysay maadaama Israa'iil ay tahay in dad haysta dhulkii Carabta gaar ahaan Falastiinta xoog ku haysta muddo ku haystay Iran waxay ku doodaysaa in dadka Falastiin ay xaq u leeyihiin inay mataqana nooc kasto iska caabin karaan ama iska saar karaan Israa'iil ay mataqana xaq u leeyihiin marka Iran markasta oo la weydiiyo dagaalka toos ma u galisaa waxa ku jawaabaysaa iyagu inaanay dagaalkan toos u galin hase yeeshee ay aad mataqaan u taageerayaan taageero siyaasadeed iyo mid kale oo ay siinayaan in ururada iska caabinta ee mataqaana Falastiinta marka maxay tahay qorshayaasha ay Iran diyaarsatay hadiiba ay dhacday in dagaalka ay ku biirto horta hadii imika la islaado Iran dagaal toos ah ku qaado Israa'iil waa shay ka dheer oo mataqaana iyaguna og yihiin in dhibaato mataqaana dhinac walba kasoo gaadhayso marka dagaal dhexmara Israa'iil iyo Iran gobolka hore adduunka dhan buu saameyn xoog ku yeelanaya marka xilligan adduunku taa diyaar uma aha in Iran diyaar uma aha Israa'iil diyaar uma aha dalal kale ee Mareykanka ugu horeeyay ee mataqaana xulafada Israa'iilna diyaar uma aha maadaama oo Israa'iil Iran aanay u dhoweyn ama xad la lahayn imika Israa'iil oo kale in ciidamadeeda dhulku ama infantry ama ciidanka dhulku ay intay soo dhaqaaqaan ay Israa'iil weerar ku soo qaadaan masaafo dheer baa u dhaxaysa oo deemad khana maadaama in xad la wadaagin sidoo kale waxay haystaa Iran gantaalaha maamul hub casri ah oo mataqaana iyo xagga awoodda cirka oo kale oo mataqaana aad ugu xoogan tahay oo Israa'iil ay dad waxyeelo badan gaarsiin karto hase yeeshee maadaama oo Israa'iil ay haysato mataqaana hubkan lidka gantaalaha oo kale mataqaana isla markaana Mareykanka iyo ciidamada badan imika soo dhoobay badweyntan Mediterranean-ka iyo gobolka Bariga Dhexe way adag tahay in mataqaana imika Iran ay dagaal toos ah oo iyadoo ay diyaarsan tahay hase yeeshee waxaa jira qorshayaal kale oo mataqaana dhowr ah oo Iran diyaarsatay sida ay sheegeen dadka khubarada ah iyo dadka falanqeeya arrimaha militarigu ee qorshayaashaasi ayay Iran doonaysaa inay ku wiiqto Israa'iil qorshayaashaas waxaa ka mid ah waa ilaa 4 qorshe ilaa 5 qorshe oo Iran diyaarsatay oo mataqaana loogu magacdaray Suleimani Brands ama qorshayaashii Suleimani oo ahaa mataqaana hoggaamiye military oo Iraniya oo Mareykanku uu xilligii uu haystay Trump oo duqeymi cirka ku dilay marka qorshayaashaa loogu magacdaray Suleimani wax weyn waa qorshayaal loogu talagalay in Israa'iil lagu furo mataqaana furimo badan oo mataqaana kaga yimaada dalalkan la jaarka waana qorshayaal loogu talagalay inay fulaan haddii Israa'iil ay duulaan toosa ama weerar ciidan oo toosa ay ku qaado qasa oo mataqaana ay ku gasho ciidamada Israa'iil ee taageerada ay ku galaan magaalooyinka in furimo badan oo haddii tahay dhinaca Falastiin haddii tahay dhinaca mataqaana kooxaha xuutiinta ee Yemen haddii tahay kooxda Hezbollah oo ilaa mataqaana dee ilaa 200 kun oo ciidan ama gantaal haysta iyo runtii ciidamadan xoreynta Suuriya ordayaguna kooxo badan oo aad u hoysan in furmo badan mataqaana Israa'iil mataqaana dagaal laga soo qaado oo mataqaana taasi imika Iran qorsheystay oo qorshaha koobaad qorshaha labaad ee Iran doonaysa wax weeyaan haddii ay ciidamada Israa'iil xoog ku galaan qasa inay markaa amarto in mataqaana ay Hezbollah ay toos u gasho dagaalka
ومتخانا دقال توسا متخانا حسبولا قشو سيدو كالي ان كوحد حوتيين تا دالك يمن يقون اي توس دقال كوغلان سيدو كالي ان سور يقليهيغا ان دقال لغا قادو اسرائيل ورين عم متخان قولا هينسك عم بوريدا قولا هينسك اسرائيل هيسطو حقا ايان وير لغا قادو بكاو قرشي لغو تلقلي ان عيدامدا اسرائيل الى ستحب قولا كون كدو اي قسل لغو دياري اي متخانا كوكالا تشبان او مركا اي دي برنا تغان لبنان برنا تغان سوريا برنا حقن ان فلسطين كدغالمان برنا اي وديار غروبين ان دي حوتين تن متخنا يمرو ان الا ان دغالكم بلاامي كان طالب بدن دي كوريداي ان دينا اسرائيل انت بدن اي سو قبتين ان ايدمدن مريكا اي جوغا ان بدعس ان قرشها كلي اي متخنا افراد اي متخنا اي وديارستاي ان ايران وحويان ان مركو دغالك سو بلاادو متخنا اي سو غلان ان حوتينتي اي سو غلان حزب الله اي سو غلان متخنا كوخي متخنا سوريا او دغالك سو غلو ان مركا اي ديار ستو اما اي سميسو ان متخنا وير لغو قادو حرمها اي دنها اي سلييدا امريكا كليهي ان بارغا دخه حديت سلييدا امريكا العراق سلييدا امريكا سوريا الا قدر الا متخنا سعوديه سلييدا بدن بو كليهي امريكا كوما تخنا ان متخنا بركا كوخان هوبيسن ayay ugu tala gashay inay weeraro joogta ku qaadaan saldhigada ciidamada Mareykanka ee ku yaala inen bariga dhexe gaar ahaan ulku ugu weyn ee ku yaala Suuriya iyo madxana iyo Iraq oo ilaa imkana maanta u dambeysay sidoo sheegay inen xafiiska Pentagonka ama wasaaradda gaashaandiga Mareykanka ay sheegtay in intii dagaalkani uu bilaabmay ilaa dhowr iyo labaad dhowr sodon weerar oo isku jira madxana diyaaradaha drone-ka iyo gantaalo lagu qaaday saldhigada Mareykanka ee ku yaala Suuriya iyo Iraq isla markaana lagu dhaawacay ilaa 12 askari oo ciidamada Mareykanka isla markaana saldhigada qaar kood lagu soo gaarsiiyay khasaare marka loo eego weerarada joogtada ee madxana lagu hayo saldhigada Mareykanka ee Iraq iyo ku yaala iyo Suuriya waxay Iran doonaysaa in weeraras maadaama oo imkii qaar in hadhow si toosa weerar lagu qaado kadib marka Mareykanka lagu qasbo inuu dagaalka soo galo oo isna umtaxana deweerro ku qaado umtaxana in kooxan soo weeraraya kadibna bariga dhexo dhani oo isla holuco umtaxana ay de Mareykanka iyo Israa'il oo dhinaca iyo 4 furoon ee lagu furay Israa'il ee umtaxana qasa iyo Lebanon oo Hezbollah iyo Suuriya iyo Iraq gudaheega iyo sidoo kale magaalooyinka ku yaala Carabta gudaha Israa'il ku yaala iyadana dadka la abaabulo dadka madxana carabta ah ee ku nool gudaha deegaamada gudaha Israa'il iyaguna kacdoomo iyo dhibaatooyin abuuran marka in Israa'il gudaha qasbadan arintaas geliso sidoo kale saldhigada Mareykanka qasbadan geliso marka Mareykanka Israa'il ay ku mashquulaan sida ay u difaacan lahaayeen madxana danahooga iyo ciidamadooda ku nool bariga dhexe arimaas markay dhacaan hadii marka Iran aanay Mareykanka Israa'il dagaal toos ah ku qaadin iyagu arrimaha ka jawaabaya Iran iyadu diyaar uma aha inay madxana dagaalka ku horeeyso marka waxa diyaarsatay inta dagaalka socdo ee Mareykanka iyo Israa'il madxana weerarada lagu hayo ee madxa Jackson lagu soo weerarayo in iyadu marka ay qorsheysato in ka faa'iideysato madxana iyadu ciyaarta xeelada diblomaasiyad iyo madxana kartida iyo siyaasadeeda in ay dalalkii bariga dhexe ee madxana carabta ugu horeeyaan oo kale ay ka hoos saarto Mareykanka koos jira runtii imi kaba siyaasadii Mareykanku ay aad ugu dhaawacantay in dagaalkan ay ka socda in Falastiin iyadoo hore ogeyn in dagaalka Ruushka iyo Yuhuun dhexeya uu saameyn badan ku yeeshay awooddii saameyntii Mareykanka bariga dhexe haddana dagaalkan madxana Israa'il ku hayso qasana saameyn xoogan buu ku yeeshay oo madxana kacdoon xoogan oo madxana laga soo horjeedo Mareykanka ayaa ka bilaabay bariga dhexe waxa kale ognahay in qaraarada ka soo baxa in qaramada midoobay iyo shirka u dambeeyay ee golaha guud ee qaramada midoobay dhammaan dalalka carabta oo ay ugu horeeyso dalka Imaaraadka Carabta waa xulafada ugu weyn ama xulafada ugu weyn ee Mareykanka leeyahay Israa'il lama taxiir leh waxay u codeeyeen in qaraarkii u heelinayay madxana in Falastiin marka dalalkii carabta ahaa ee gadar oo kale iyo Saudiga oo kale iyo madxana Imaaraadka oo kale oo madxana aad xulafo loo ahaa Mareykanka imigu waxa mooday in aad madxana ugu soo jirsan dhinac kale oo ay Iran iyo u jirsan dhinac madxana in Ruushka oo ka soo jeeda Mareykanka marka sumcada Mareykanka ee bariga dhexe in Iran wax doonaysa xoog loo dhaawaco kadibna madxa fowda in hadii Iran aan la soo weerarin fowda Iran ka faa'iisto ay hubkeeda nuclearka oo runtii imika aad loo aaminsan yahay inay diyaarsatay inay marka tijaabiso
وانت قصك على الجوجر أي متخانة أمريكا وارك الجوجر هي إسرائيل وارك الجوجر هي تشيكستا متخانة يعني تقال كالجوفر يجو أنت كنت وخصن إن إيران يهوب كده لوكيات جابسو سادر تيز أمريكا سامين تي أمريكا برجع ده هي إسرائيل بام متخانة كده وعنده بكا قرشة أساس بي إيران ديار ستي حسيش إيه تقال توصها متخانة لوك أوه أي إيران وترك شيء إن إسرائيل كويرتو أدب يرتاي قرشة أساس دون سه إن فلوس أو متخانة سمستة كوي على برجع ده سليقة كله يعني لبنان إيو يمن إيو كوحا فلسطين كده حماس مركز اللي مدحتها كوحا كلا واحد شيوه بيصنعوا فلسطين هو متغني يقولنا تجاك سوق الدونا مدحونها تركيا شل الدر شل هو هاللي سأذكبوا له إسرائيل أو واحد شيءين أي سوبر ديجي دونا عندما بيجي تقال يف قبض فلدا إسرائيل كيستين غزة كيستين إن هذا الك إردوغان مركز إيرتو محوك بدل كراش هذه تقال كوسلي أنت أذ بوك بدل كراش وإحنا أجن هاي تركيا وطلقه وين إسلام كه متخنا ت إن حلقين شراء دين عود يوم إذا ترك يوم متخنا قالها هي سياسة بس عميت توين كل دادونك إن تركه وحكمتها طلقة حلق الدول لدون الله سمي استوى إسرائيل إن مدحون أردوغان وحدون دوان إنه صفر كتة جو متخنا إسرائيل وحلق إسرائيل يو تركيا أثر الوصا قالوا حسيش أي ورخذن أي إسرائيل كقاعدة قصة يحسوق إن هيك يسنس قصة وحي هذا الدعوين حريركي ودحيي إن تركيا يا إسرائيل إن وصابته كنتي إن أردوغان وشيعو إن متخنا إسرائيل أي تعدي يدم يدقلك كشيء متخنا قصة إسلام مركانا وشيعي إن دياره يهين دولتهان يدل هامبا إن أدون كوسابن دكان ونحقيتيا ونعديان إن إسرائيل تهيتم بيدقل أما دل قانك ديقلة ودم كقريتك فلسطين تام وحكروا شيعي إن أورك حماس وإسرائيل يمرك أولين يهين إن لاقن سارج حسوا وحوش شيعي إن أرجع ساهنا برسيس وأقون سيها إن يهين كحمة جاهدينا ومتخنا أبدق على ميا لوكو جد الكودي ولا جهستو إسلام مركان أهل تاسيب أدوك على إسرائيل أو صفارة ده أمد دبلوماسية ده كشوق تركيا ويرتاي إن شدوا كلا إن أرنت روح سامي الحكومة يرتاي طلال كيورب أو متخنا تركيا ما ده قريب كيهاي إن جارهان إسبانيا ناتو يمريكا كان أو متخنا يقولون ده مري لين على تركيا حلفاء كلا بركا تركيا كسامين تي سي ولها أيا متخنا أرنت سرور سقاصة وح كلا أو متخنا أرنت أي أدو سوتش يته إن ده طلال كم متخنا إن عربت جارهان طلال كسلام كا أو يقولون الفيلا يين كديرن أو درين كا تركيا كلا قاتم جارهان تركيا وحش يجي إنه كشقيين طوانو سيتو طلال كعربت وقن إن لها إن متخنا إسرائيل لا أقون صدو تلت بلد تجعلهم متخنا لهرجي محكمة عالمية بركا وسامين حوجن يدرب حوجن متخنا يعني كل عدد إسرائيل هذا الكلام تركه وقدم بين شركة عاوة قلها من كي قرمد من دبي ويانا يعني محل لقى في الكرائن كصباحان إن وحين أجن هاي ومركي شناد وقلها من كي قرمد من دبي وكلن كي يشوا يعني تجعل كان قصة عدد قصة إن أفرتي شرها هري أفر قرار بالهر كاني أو بدنا مركا كاني إن من ناحية كأنتي دلك برازيل، لبنان وحكيني نروشكا، وحنا كلن كان عطصدي دلك الإمارات كعربتها، وحنا الله فيلا إن لهور كانوا قرار كله أو متخنا للدنيا كلها منكم أنصحيه أو أي وإذا تيجوا سود ياريان دلك الإمارات كا يملتا، وأنا قرار نحر كيس جاي إن لسميح بتشوتشين ينقرر قبل عزم اللي قارشيو إن تدك فلسطين تبعهن، إن توتو عاوي بلامسا شركة سوح فرمي عاو طوانكا إن لما فيلا لكن إن قرار كاسي عاو الله عضيه وحلقا با إن أما بري أما مالين كدب الله عضيه إن كستاذ سورتكالتها إن سلا عاو عض الله قادم إن حسيش إيوحا أهل لوق عبس قبا إن قرار كاسي هدي وكسهور جلسة إسرائيل إن مريكانكو وفيتا باور سارو أو متخانا آنو أنسحيم حسيش إيوحا يقولها أمانكو أي دريشانيا مادام أو أفر جارهورا يكوفا شلمان وحا هرو قبصومي كلن كي قود متخانا يعني غير عادي قهاية يعني قولها لوري قرمي مدوبي أو صوص على قرار أي تاجرين بقول لا تنطل أو متخنا تاجري أما كباقي إن لسمي أحب تشوتشين يين على هذا هنك سعداء إن برجع الحين قرهان قصة لصاف جرو ما دام هو قرار كوجود إيه قريب من الصوب حي وحلاقة بقى قرار فردكن عاوي إيه قولها ما نكون إن أرتاح سامي كي ولا تأو متخنا شيء وحلا شيء يا وكلا إن لا تنطل أو كمل كشنت شنتو حمودي إن قولها ما نكون أي كشق يعني سيدي له لا قرار لسلوق قولي هاي ومتخنا طنيه إسرائيل نشيجية طنيه فلسطين نشيجية طنيه روس كيو تشيني هي أمريكا كلوتين متخنا بركا إن تلسكوت تناسلو إن قرار متخنا لود قن عسني هلا صار وصل تقال هسي الشيء هدي سدي كلا أو متخنا يعني قرار لواي لودني هاي ومتخنا لسكوت عسني هاي وصل تقال إن متخنا أوفشلمو أو سدي كيو كلا متخنا أوفشلمو إن تاس وحي نكسو قبل جبيننا إن فلقينتي إنه محمد عمر عبد عراء إنه كيلي لإن حالدي هو دم بيه غزة إيران كسب بيري كرت دجالك شركة قرمدة من دبي محاكسة بيحي كراء يوري بقى قوان كيو ترك وقاتي انت اللي كان لم يدكو كل ما ينسى ساسيو نبت قريب
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنا يو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121